السلام عليكم waxaan salaamayaa gudoomiyaha iyo gudigii ka soo shaqeeyay arrimahan aad iyo aad u qurux badan waan mahadsantihiin maadaama 5 daqiiqo tahay hore baan u galayaa ani waxaan rabaa inaan sakin gareeyo xilibanadii ugu horeeyay intooda badan oo mahadsalaad ugu dambeeyay iyo jaamac xiliban jaamac marka waxaan rabaa kaliya inaan marka hore galo habraaca oo lagu celceliyay inaan sii sakin gareeyo inaan la saarin guddiga doorashooyinka ee guddiga ay ka soo saaraan guddiga madaxa bannaan inaan la saarin habraaca oo aad mid walba looga dhigay inay iyagu mas-uul ka yihiin inaad guddiyow aad maaragtay idinka la wareegtaan iyo sidii meel loo dhig lahaa taasna kuwii dadka iga horreeyay ayaan sakin garaynayaa midda waxaan rabaa horta in yaroo araara soomaaliya 30 sano waxaan u baaba'sannahay wax la ysku haystaa ma jirto waa cadaalad darro maa marka runta loo hadlo wax aan macno lahayn in markasta farta lagu fiiqo oo la dhaho baahiyaha gaarka a leh oo dadkii ku wada jiraan oo la dhaho 30% anigu runtii waxa igala muhiimsan dad 0.5 intii lagu sheegay aan la soo tirin oo lagu xadgudbay oo adduunka oo dhan haddii dhinac diiniya la fiiriyo iyo haddii internationalka la fiiriyo aduun dadkaas waddamada horumaray minority waxay leeyihiin guddiyow sharci u go'an marka inaad ku dartaan meesha aan meelahan ku meermeeraysanaysaan minority-ga horta waxaa ka qabtaan xataa inaan intaan idiin nimaano aan idinkala doodnana noo ogolaada waxaan saa idiin leeyahay hadda qodobka 72 maalinkii dhoweyto guddoomiyuhu sheegay kulligii waa wada guuxdeen keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego aniga gobolka aan ka imi maba qoro minority maba aaminsanaba marka reer 5 soomaaliya federaal loo sameeyo 50 hawabat anoo 3 xildhibaan leh sideebay ku dhacday ani inaan xaq u yeelan inaan kursi aqalka sare ku yeesho oo aanan waxbana isku ahayn haddana dhiig iyo DNA iyo waxa ma degan deegaankan anaa ka soo jeeda waana deegaan laygu yaqaano reer 5 xildhibaan leh ayaa wax 2 xildhibaan oo kale leh oo meesha deganna marka saas waxaan idiin leeyahay maadaama aan meesha ku fadhidaan iyo haafta inaad gadaal ugu noqotaan oo aydaan dembi gelin qaladkii lasoo galay inay ku socotaan sababtaa idiin leeyahay waxay tahay hadday gobol noqotona gobolka waa ka soo jeedaa hadday noqoto tirana dee dad aan ka tiro badanahay oo reer yaroo jifacna kursigooda waa lama taabtaan oo reer hebelow hebelow baa la dhahaa marka ani waxaan dhihi lahaa kursiga qodobkan 72 dib ugu laabta ama 4.5 ugu yaro 4.5-kii ku qaybiya ama tiro ku qaybiyo ilaa xildhibaan baan aniga xaq baan leeyahay middeeda labaad iron trust aniga haddii lagu noqonayo xisbiya meesha 30% gabdhaha 30% aad ugu doodaysaan u qaylinaysaa dawa ilma adeertiin nimankiina waa ku qaadatay gabdhihiinina waa qaylinaya that's not fair aniga waxaan aaminsanahay 30%-ga gabdhaha 68 baarlamaanka soo gashay horta waa in nalala xisaabtamo maxaa keenteen waa in la daro hadday noqoto wax dumarku ay soo saa'idiyeen oo fiican aa keenteenna dee markaa halaydiin xiro dastuurka ma waxa ku yaallo 30% ma ku yaallo ama marna waxa u duulaysaan gabdhaha maxaa la dhaha waxa u duulaysaan u qaylinaysaan dastuurkii baan ku soconaa dastuurku 30% kuma yaallo waxa ku yaallo soomaalida oo dhan ma ku yaallo xildhibaanse ciidan ma lagu qoray marka lagu qorayo waxaa ka horeeya dadka aad ku tumanaysaan oo aad leedihiin waa 0.5 anaaba qaatayba minority baan nahay laakiin minority rights majority rules war alist kaa ku dhaqma xataa aniga waa ku ogola inaad kaaba ahaatid oo madaxweyne ahaatid laakiin aniga ii ogolow xuquuqdaydii insaannimo idinka ayay idin saaran tahay wax 30% la dhaho intaa madaxweyne noqotay gabdhaha madaxweynaha matalaya reerkooda way fadhiyaan ra-iisal wasaarahana way fadhiyaan gabdhihiisii
ما فهمتي إيمان أو جلدنا أو أرضه مرقارت 72 قدان أقول لابتا شرعي كسو سارة مركان نقونا يو كتر حس بيقا ماشا للايا ناقاها قونتا دو وين أترى ماينورة تيقا وين لغو صدره ميت اللباب وعلادهين قبل لبا يدقموي كالون نقونا يا ولالا وابنتا وقبرو بلايم كبادان حتى دقموي انتتكود اللي هايستاتشره oo dad intay galkacayshana la kasoo duuleen dad islaamid ku dugan oo beerooda qaateen hadda ma iyagii ba kasoo baxay aan dadkii lahaa baashaan artiis be galeysa Soomaaliya waxa halka dhigay waa cadaalad darro wax kale iskuma aynu dalin marka dhahayna 4.5 marka hore idinka raadinaya 4 afarta beelood ba keentay 4.5 cadaalad baan ku raadinaysaana xal ba tiraahdeen weeye xal xaq maaha haddana waxa ii keenteen markaas haddana كي حق دردي أكو سعوتين هنا يقول أصي تمتان أنا وحا إذن لاي هاي إذن كو ودن مسلم عشاق نيسا وإذا أرداد واع أرتان وحا إسكو هايستان أو وحا ودن مدن إسكو دلسين ولا واع دالة درد مركا سا أكل بدباتان أنا أسحانا إذن سمينيا سا أكل بدباتان قدب كان قدال نقل إلا نقل